بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمات دون نظام نحس في وطني إنه كهذا الله أخبار في تبع تبضا تطلق هاي يطلق هوا وغير يسوع أريق اللي تشوشي رتي وحنا هذا وحما قلوي كورباهين تقابل سن سوال لان أما قابل سن يوسي هذا أرباي كهذا اللي ين أديات بان وحما هاي وحيليهين حمر با لودي اللي تشوشي أنا قلوي اللي تشوشي ورتي وحلا وقصلاوي دبعت هذا كورا عضاي ورادي هذا وحنا وحت هاي سوال لان أيضو دد كيلو يقبضين مثلان أنا dalkan iyo dadkan wixii ay doonayeen iyo wixii dantoodu ahayd aanay gaarsiinayn caalamka ilaa maanta waxaad moodo barku wasiirku leeyahay xamar baa laga joojo anagana waa laga joojo macnaheedu waxa weeye xamar bay ka amar qaataan een aad iyo aad baan ugu xunahay waa barkii dadka berbera bixinayeen waxayna lahaayeen een caalamkii waxaan u bandhignay oo caalamkii oo dhan baa nala soo xidhiidhay oo saasaa la ila ogyahay oo abdoy baa inoo imanaysa haddana waxayna leeyihiin carabta way naga xidha arigay oo xamar baa laga xidho inana xamar baynu la mid nahay arigaynuna wax cudura ma qabo iyaguna way caddaynayaan inaguna waynu ognahay waxaan ugu waxaa buuqataa inaana xukuumaddu wixii aan danteed ahayn shaqsiga ah wasiiradu aanay qarankar ugu maqnayn ee waxay abidabay u tegayaana ay tahay wax shaqsi waxaana iminka ay uga hadli lahay ina ay tahay adigoona iyaga xuseyn waxaan ugu baaqaynaa madaxweynuhu inuu arrintaa hoos u eego soomaaliland waa dal madax bannaan xamar waxaa ka jira hargeysa kama jiro inuu caalamka u bandhigo inay dekedda berbera gooyin weydo in arigeeda laga dhoofiyana oo nasiib darro ku habsatay soomaaliland aad iyo aad aan uga xunno ta kale xamar waxaa maalmaha ka socotay dad la leeyahay soomaaliland bay matalaan oo waa baarlamaan oo been abuur ah oo laga dhex sabaynayo muqdisho waxay ka runtii annaga waxaa soomaaliland matalaa waa xukuumadda itaalka daran taakasta ha lahaatee oo itaal kasta ha lahaatee ee dadku doortay taasaa matashaa laakiin nimankaasi waxaan u aragnaa xamar joogaa inay yihiin niman u shaqo tegay oo naftooda u shaqaysanaya sida kuwa yurub joogay baarlamaanka galay kuwa etoobiya joogay baarlamaanka galay ama kuwa jibuuti joogay baarlamaanka galay wax soomaaliland ay matalaana ma jiraan mana matali karaan cidday matalaan waa daaraha xamar ka soo tooseen taana intaasaan ku daynaynaa waxaa kaloo jecelnaa inaan ka hadalno ololaha xisbiga kulmiye u sida cad u bilaabay waxaad wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenkiiyo muddo dheer ku maqnaa dibadda oo xanuun ugu maqnaa ilaahayna soo shaafiyo alxamdulilah soo nabad noqday inuu hadda inuu ka bilaabay soomaaliland halkuu ka bilaabi lahaa maxay tahay inuu abaaraha u gurmado inuu olola ka bilaabay buurane isagoo wata murashaxiisii isagoo wata xisbigii kulmiye isagoo wata wasiiradiisii waa waxaan adduunyada marna meel laba aan ka dhicin ololaha ballaaran ee khayreeddii loo furay oo weligeed aan la furin iyadoo olola la bilaabay mooyaane xalay waa daawanaysa guddiga doorashooyinka ma aqbalayno in guddiga doorashooyinku cid gaarana ay ilaaliso cidna ay si gaara wax u siiso waxaan ugu soo jeedaynaa guddiga doorashooyinku inay arrintaasi mowqif cad ka qaataan ololaha dalka laga wado ee kulmiya wado ee xukuumaddii iyo xisbiguba u dhanyihiina la joojiyo sida sharciga ina la raaco haddii sharciga la diido cidda wada ay diido ee ciddii sharciga haysa ay diido kuwa aan sharciga fulinaynan u xil saarayna maxaa u malaynaysaa waxaan jecelnahay in sharciga loo soo noqdo anaga waddaan wadan nahay waan u hoggaansanay shuruucda dalka laakiin kuwii dalka la xukumayay shuruucda fulin lahaa wadarkaysan sida ay u baalmarayaan aad iyo aad aan uga xunnaa waxay ahayd runtii in dowladdu ay olole dheer ka gasho ama baahida dalka taalla dadku way mararayaan xoolihii way mararayaan ummaddii way wada leecanaysaa inay iminka olole intaasoo milyan oo dollar ku baxayaan ay barga galbeed ugu baxaan aad iyo aad baan uga xunnahay dadka codka ka doodayaana dad iyo xoolaba ay mararayaan waxaa kaloo garab taalla boorama lafteeda waxaa jooga dadkii soo qaxay ee bari ka soo qaxay orod bay ku dhaafeen iyagoo cuno iyagoo sitaa calankii kulmay xataa damiirkoodii baan odhanayn
dadkan bal wax ku daadiyo waxsi kharashka booqashadaa ku baxaysaan waxaan qabaa dhowr ceel bay u qodi lahayd Soomaaliland oo dadkaa baqtay ay biyaha ugu cabi lahaayeen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda guud ahaan madaxweyne mas-uuliyaddii qarankan aad u haysay waxaad mooddaa inay nambayr ku tumanayaan u soo celi shuruucdii dalku sidii u ahaa taa intaasaanu ku daynaynaa. waxaa kaloo ayana maalmaha soo baxaysa oo si cajaayib leh oo isdaba socod ah weliba xisbiga wadada ciddii lagu tugaba loo samaynayaa xadhig aan loo aabe yeelin maalin walba cid baa la xidhayaa. hadda shalay u dambeysay waxaa la xidhay laba nin oo mujaahidiin ah oo la yidhaahdo Cali Cabdi Curi iyo Ibraahim Ismaaciil. waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay nimankaa ay sharci darrada ku xidhay xorriyadoodii ka qaaday inay degdeg ugu soo celiso xorriyadooda muwaadiniinta reer Soomaalilandna ay ka deyso cagajugleynta. cagajugleyn afweyne wax ku gaari lahaa waxay ahayd berigii hore waxa la oran jiray ninka afweyne raac diida ha la dilo ha la xidho wixii laga dhaxlay waa garanaysa. waxay la tahay inaan halkaas Soomaaliland isla gaarin laakiin dadka xorriyadooda ha loo daayo. xorriyadoodana labadaa nin dhaqsaa loogu sii daayo ayaan ugu baaqaynaa haddaan noo xisbiga wadani. waxaa kaloo isaguna jira nin oday ugaasoo oday dhaqmeed ah oo muddo dheer xidhnaa in badan la xisbiga wadani ka hadlay laakiin aad mooddo waxaan dalkan ka jiri jiray inuu ka jiro oo aan maxkamaddii aanay u hoggaansanayn xukuumaddii iyo heedii fulinta kale aanay u hoggaansanayn bilayskii aanu cidnaba u hoggaansanayn oo shuruucdii u hoggaansanayn oo cidduu doonay laydhaa soo xidhba uu soo xidhayo sidii munir oo kale wasiir yaroo meel fadhiya yidhi ii soo qabo waa la soo xidhaya. marka waxay la tahay in shuruucda loo soo noqdo oo aan faraha la isla gaarin ee sharciga la ixtiraamo. aan ku soo dhoweynayaa xoreeyaha kusoo dhoweynaya.